Soomaalida ahaa sidee wax u yaqaaneen faraha markay fiiqayaan mararka qaar kood mid cayb ay u adeegsan jireen hadda erayada qaar kood oo kale waxa arkaysa eray oo sidan oo kale noqonaya eray oo sidan oo kale noqonaya arkaysa eray oo saan intan dhawsan noqonaya arkaysa dad miin waxaan u baahanahay anaka marka aan leenahay inaan waxaan u baahanahay Somali sign language Ahmed Nur Hussein Khalif ee ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee waxa tahay bare luqadda dhagoolaha oo ah luqad oo adag tahay in la barto bal waxaad faahfaahin naga siisaa luqadda dhagoolaha iyo sida aad adiguba ku baratay farxaan waan mahadsantahay aad iyo aad baan mahadsantahay waan dhawahay luqadan dhagoolayaasha runta waxaan ku bartay baahi timid waxaan ahaa dadka ka shaqeeya gobolka Banaadir gaar ahaan waxbarashada maalmaha qaarkood waxaan la kulanay iskuulo ka mid ah iskuulo ku yaala gobolka Banaadir oo ardayda dhigata dhammaantood ay wada yihiin dad wada dhagoolayaal ah macallimiintu la dhagoolayaal ay yihiin maamulkuna dhagool u yahay sadarteed waxaan ugu adkaatay inaan informationkii aan rabnay iyo supervisionkii shaqadii aan u soconay in aan ka qayb qaadanan ugu adkaatay markii aan xogtii gudbinay santarkii iyo qaybtii aan ka shaqeynaynay waxa soo baxday inay laabudo tahay in la helo dad tababaran oo luqadii dhagoolka fahmaya oo dadkan iyo waxa ay baranayaan iyo manhajkoodii iyo qaabkii u socday daba raac sadarteed organizationkii aan ka shaqeynayay xilligaas waxay bilaabeen inay keenaan macallimiin luqadii dhagoolka taqaana oo dadkii waxbara marka saasaa waxaan ku bilaabay inaan ka mid noqdo dadkii ka faa'iideystay loo tababaro barnaamijkaas meeshii ayaan ka baranay kadibna inaan dadkii dhagoolayaasha ah wax sii barno ayaanu sidaas ku bilownay kadibna shaqadii wax professional oo sii socoto oo aan dadkii la falgalay noqotay muddo intee le'eg ayay kugu qaadatay marka barashada luqadaas kulli waa luqo oo sida hadda luqadeennu u kala duwan tahay bay lahjada u leedahay inaad fahamto waxay kugu qaadanaysaa muddo yar oo usbuuc aha teeda kale waxay leedahay luqadan dictionary bay leedahay dictionary-gii markaad erigii ku qorto ayuu calaamadii kugu bixinayaa tusaale ahaan father oo kale markaad qorto calaamadii oo sidan ahaa oo qofkii hadlayo oo father ku leeyahay mother haddaad qorto calaamadii uu sii bixinayo oo sidan ahaa iyadana kuu sheegayaa fura ayaad ku baran kartaa toddoba bay laakiin toddoba bari ayaad furaha si fiican ugu fahmi kartaa laakiin waxaa ku xiran tahay activity-ga iyo sida aad u sii wado u sii joogtayso sida aad shaqadii u sii wado sida aad buwaagtii u isticmaasho si dadkii aad ula falgasho taasa waxay kuu sii sahlaysaa inaad si fiican u barato laakiin hal usbuuc ayaa fahan toddoba bari oo kale ayaa si fiican loogu fahmi karaa basically-na loogu baran karaa dictionary-geeda habkay u socoto faham guud laga qaadan karaa Ahmed Nuur luqadan inta badan waa luqad faraka hadala oo dhagoolayaasha loogu talagalay inay isku fahmaan luqadda ma luqad international ah mise waxa sameystay dad un gooni oo markaas isku fahma mise waa luqad adduunka dhan laga wada yaqaan oo dhagool walba dunida ku nool markuu is arko ay isku garan karaan aad ayaad u mahadsan tahay waa su'aal muhiim ah dadku waxaa jirta wadamada hor hadda aad waxbarashada uga shaqeeya oo dadkooda aad u daryeela dhinac waliba wadan waliba wuxuu leeyahay luqad gooni ah marka waxaa jirta American Sign Language mid la yiraahdo Saudiyaan Sign Language mid la yiraahdo wadan waliba Kenya Sign Language Ethiopia mid gooni ay leedahay waxaa jirta marka hal luqa aha oo dadka aan dadka dhan ay wada isticmaalaan luqada marka waxay ku soo hartaa inta badan wadamada aan luqa special oo gooni ah lahayn sida inaga oo kale anaga hadda marka mid aan isticmaalayno waa midii international-ka ahayd oo adduunka dhan qofka Chinese ku hadla ka Carabiga ku hadla ka English ku hadla ka Somali ku hadla hal si ay u wada isticmaalaan waxaan u baahanahay markaas wadankeena mid gooni u aha in aan yeelano markaas oo khaas u aha sadarteed waxa arkaysaa marar badan waxa iska hor imaanaya dhaqamo inagu aynu lahayn oo gacmaha aynu ku ishaareynay iyo luqadii international-ka qayb ka mid ah waxa u baahanahay marka in aan luqad gooni ah sameysano marka luqadan hadda aan isticmaalo waa international-kii oo wadamada dhan ay isticmaalaan iskuulada qaarkoodna American-kii si gooni ah u isticmaalaan oo American International Sign Language American Sign Language si khaas ah u isticmaalaan iskuulada qaarkood markaad fiirisaa Ahmed Nuur luqadan marka ay isticmaalayaan dadka oo dhagaha naafada ka ah ama aan waxba maqal waxaa jira waxyaabo badan oo dishibilinka ka hor imaanaya ama anshaxa Soomaalida oo laga yaabo xitaa marka uu la hadlayo qofka oo
أرين لقيسوا في عنهن وكلاته إن إسكون عن مركز لفيريو كلات أريه وحى كل جرس سدان عمل أو سجود وكل مركز اللي هي إن سدان الله صومالي ده نبيحه وركت عن شحمه مركز وحيا بعض دقن كسولنا دقن ككهار إيمانا يا يو لقدي سؤالك ما يعبيني كأنت إسكون عدد كي بلشة اللي حديثي فرحان هذا ما حصلت هاي سؤال شاس مركز ودي سو حيا بدنا نسواح سوسنا يا مركز قارك ضويد على دقن كي Soomaalida ahaa sibay wax u yaqaaneen faraha markay fiiqayaan mararka qaar kood mid cayb ay u adeegsan jireen hadda erayada qaar kood oo kale waxa arkaysa eray oo sidan oo kale noqonaya eray oo sidan oo kale noqonaya arkaysa eray oo saan inta la dhawsan noqonaya arkaysa dadmiis waxa u baahanahay anaka marka aan leenahay inaan waxaan u baahanahay Somali sign language aan sameysano in erayada saas oo kale aan bedelo caqabadaha naga la kulmay waxa ay mararka qaar kood qof aad rabaysa inay turjunto qofkii markaa tiraada ereygi dhaba wuxuu ku leeyahay dadka hortiisa aan erayga marna ma adeegsan karo kabar intay soo istaagto ayadoo wax turjumaysa inay saantiraado waa ku adkaanaysa anshax ahaan uma qurxoon sa darteed waa waxa aan u baahanahay markii meeshaas oo kale aan soo gaarno intaan sameysano curriculum ama manhaj gooni annaka noo aha in aan wixii noocaas oo kale oo hab dhaqankeena iyo behaviorka Soomaalida ka hor imaanaya in aan bedelo oo erey kale oo annaga agteena ko waxa jira anaga aan automatically anaga oo muqarrar iyo waxba fiirin markaan daran dadka sa ula tacaamulayno aan bedelnay ba jira oo aan xogaa bedelnay laakiin waa si isku meel gaar ah marka waxaan u baahanahay dadkii Soomaaliyeed ee waxbarashada ka shaqeynaya in arinta ee ka hortagaan oo u dhaba galaan oo wixii inaga anshaxeena ku imaanay ee traditional keenna aan bedelno saas aan u baahanahay marka waa jirtaa waana ka imaadaan caqabado badan anaga hor imaada marka qaar kood waxa jirtay mar aan xaflad meel ka jeediyay dadkii aan u jeediyay inaan salaamayo oo xafladdi markaan soo dhaweynayay ayaa waxaan dhahay tusaale ahaan macallimiinta hadana waxaan dhahay anigoo la hadlaya afwan ardayda saanay noqonaysa ardayda macallimiinta saan maxaa laga wadaa marka sidan markii la yiraahdo ardayda weeyaan ardayda oo saan waxbarashada madaxa looga shubo qiyaasta saasoo kale uga ereygu macnu sameynaya saan markii la yiraahdo waa macallin waxbarashadii buu ku habaynaya parents oo kale horan markii aan fiirino aabaha oo kale saanu noqonaya awow oo kale hadaan rabto saanu si noqonaya aabaha aabihi hooyo oo kale saanay noqonaysa hooyo hooyadeed saanay si noqonaysa wax u baahan in fahan guud laga qaato tusaale ahaan hada afkeena markuu halkan oo kale yahay inta badan qaybtan kore ragga loo isticmaala meelahan oo kale hada taabato waa wada niman xagga dumarkii oo kale waaye taas oo kale loo isticmaala sa darteed markii aan dhamaan dadweynaha aan dhahaynay erey waxa jira dhamaan dadweynaha oo sidan dhahaya arintii ayada ahayd dadka waxay dhahayni oo maanta waa nacaysay oo waxaan sameysay waxa dhahday meesha aad ka bixinaysa training meesha training ka bixinaya waxa lii waxa sameysay maanta waxa dhahday ardayda maamulayaasha waalidiinta dhamaan martida dadweynaha si kale ayaa ka raar marka saasan waxaas oo qaabkii inaga aan dhahayni dadweynaha meesha jooga waxay u fahmeen si kale dadweynaha meesha joogayna dabcan qayb kamid ah igaga daba timid oo tirinayo barnaamijkaas seed u fahantay ilaa maalinkii dambe aan fahamsiyo oo aan u sheegay inay tahay waxa loo baahan yahay inaka inaynu bedelno ereyada noocaas oo kale waa sax inaan inaga Soomaali intaan qabsano aan sameysano Somali sign language luqada dhagoolayaasha ama luqatul ishaara ee Soomaalida ay leedahay si aan uga saaro erayada ka hor imaanaya traditional keenna iyo dhaqankeena aan leenahay luqadan body language marka la fiiriyo ereyba erey oo ka sii qaab daraya marka la fiiriyo turjumaanta ayaa jira oo dadku ay si kale u fasirinayaan manuu sheegi kartaa erayada ugu turjumaanta adag ee dadku si kale u way jirtaa aad iyo aad ay u jirtaa oo waxaa jira erayaalka qaar kood tusaale ahaan waxaa kamida erayadaas oo kale nin oo kale hadda markay adeegsanayso qofkii asagoo swift sameeyay oo degdeg oo emergency case ku jira yaa si koos waxa u soo dhaxgalaya asagoo ka hadlaya oo nin oo kale meeshii aan ka dhahaynay ragga inta loo isticmaala ragga korka loo isticmaala dumarkan hoosta husbandi oo kale ninka markay leedahay meeshii la rabo inuu saan dhaho qofku mararka qaar kood wuxuu dhahayaa saan u dhahayaa marka ninkiiba wuxuu noqonayaa inaad leedahay xaaskaygi oo saan oo kale ay noqonayso meeshii uu rabay cadin kor uga soo qaado meeshan ka qaadaya way dhacday aad iyo aad ay u dhacdaa caqabadaana waliba mararka qaar kood ka imaada oo iskuulaadka markay hadda dhiganayaan oo kale ardayda markuu dad soo booqdo hadda su'aal ahaan sacbintii oo kale waxaan soo baranay saano kale inay tahay markii qofku la sacbinayo waad mahadsan tahay oo kale markii la leeyahay inay qofkii saan la leeyahay qaar kood saanay dhahan qaar koodna saanay dhahan saanay dhahan mararka qaar kood marka waxa arkaysa qofkiiba asagoo waad mahadsan tahay le aw wuxuu isticmaalayaa meeshii saan inuu si naxariis leh oo afkana uu qurxinayo farxad leh saan u dhahay la rabay aw wuxuu dhahayaa saan u dhahayaa
سنة طلعوا من عينه الأسود بدل يا بينلوه تاي بينهله تاي وح الأسود بدل يا مركا قاركود أيه قال لي واس قبنا أو كلاستان أديك سنة يعني سنة لو ما أديك سدو وحلو أديك سدا إرجاس أو كلا صاحب وين وانس قبنا سنة نقول إنسان سنة هو شجنا حق رجع مركيين سنة كلوا لي هاي سنة مركا لي هاي سنة أو كلا مركا ترى هذا وانس قبنا أو كلا نقول إنسان جعلنا سدين وقنا مركا وانس جعلنا هاي أو كلا إذا كدوان تها أو لابت سنة أو كلا لي هاي سنة هذا أديك ونفرح سنة سنة لي هاي لكن مركا قار كذا كلا سنة هذا أديك ووجي أورورنا يأطر هذا أما سنة وحنقول مروك بين نقول إنسان مركا حناق موجس حناق موجس أمر والبنو حكوا حرمت هاي فرحنا وحنا مهم ها تد كأن مركا حتى عاد وش هيك السنة يعني مركا قار كذا وحركيسا فهمك أيو بودي لانجوج أي بحنا يعني هذا الكيا كل دول قفكو حركيسا أسوأ كله وأنا كرو كعذان كرو كعذان كرو كعذان قعدت أسان لها خلد وياه وحال ربع كرو كعذان إنه صار له وأنا هوس فلسطين سان أو كلا الله صدرت مرك مرة بدنا وحال عذا إنه خلدات بدنا ومشي كي مادو وحوبان تا مرك اللقاط بيسك لقف إنه كديسني هاي حوجانا مرك سوى سو أنت كل أديك سن كرو فهم كرو مرك لا فيري لا بيندك أبوه كلام مركز الإرادة وصانع يدي سادة هوي كلام واسدان مركز في رسو هاسبان وكلام سدان يد ليه ده سما ما يا هاسبان أو كلام مركز عاد ربعنا تلو دي سجيني سبسه أب إيو هوي سوسان ما هين تصال عن مركز بارن تسويان والدين ويان مركز سكولك دوينتاي والدين تمرك مركز ليه ده هاي حال مرسان ليه ده هاي هكذا بالله بس وحد يعكر تفير دوا إسلامتك وأفسومالي وكلام أب إيو هوي هكذا ودي كرتاه هوي إيا أب labadan baahda san tirado wax aan ka hadlayso waa waalidiin laakiin marka aad husband haaskayga iyo leedahay ama aad leedahay ninkayga oo kale ama haaskayga oo kale aad leedahay gacanti waa inaad san tirada ragina korad ka keenay dumarkiina hoos ka keenay Soomaaliya marka la fiiriyo ma jiraan iskoolaad u gooniya oo dadka lagu baro waa ma san tahay waxa jira ilaa 16 iskool oo Soomaaliya ku yaala dhamaantood lagu barto sign language iyo dadka dhigta dhamaan ay yihiin dhagoolayaal tusaale ahaan hada gobolka Banaadir oo kale shan iskuul ayaa ku taala shanta iskuul waxa dhigata taqriiban inta aan hada tirakoobka aanay 400 oo arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira dhamaantood booda dhagoolayaal waxa ka hawlgal oo ka shaqeeya shaqaale dhan 400 qof oo maamulayaal iyo macallimiin iyo shaqaale isugu jira waa gobolka Banaadir oo kale hadii aan fiirino degmooyinka ay ku kala yaalaan howlwadaag oo kale hal waxa ku yaala iskuul ba ku yaala oo luqada dhagoolayaasha lagu barto environmentiga wax dhan markaas soo dhaxgasho hadii laga reebo macallimiin yar oo hadda qaabki aniga aan u soo toobarto kale u yaqaan oo caadi dadka maqal kalena aha waxna bar hadii laga reebo dhamaan dad dhagoolayaal u badan yihiin yaqshiid oo kale iskuul ba asagana ku yaala wada jir oo kale hal iskuul ba ku yaala dharkayn lay kaaraan shanta degmo oo kale waxa ku yaala iskuulo iskuulada ardada dhigata waa ku aan ku leeyahay waxay gaarayaan 400 oo arday 400 macallinna way ka hawlgalaan 400 shaqaale ayuu waliba aad ugu cabanaya iskuuladaasi in aysan helin macallimiintu tababarkii munaasabka ku ahaa iyo agabkii ay adeegsan lahaayeen iyo baabuurti ardada meesha geyn lahayd iyo mushaarkoodaba oo ay aad ugu rafaadsan yihiin ba cabashooyinka ayuu sheegay Soomaaliya guud ahaan markii la sheego waxa ku yaala 16 iskuul waxay u badan yihiin Burca iyo Hargeysa iyo ee iskuuladaas ku yaalaan Kismaayo oo kala qayb ku yaala marka waa jiraan iskuulaad badan guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee maqalka aan qabin oo wax bartay 11,000 bay gaarayaan 11,000 oo arday oo Soomaaliye joogta oo heerarka kala duwana oo waxa jira dadka maqal kale oo waxna barta macallimiin ayaa wax bara maamulayaal ayaa wax bara dad ayaa xil iska saara dadkaasi cabashooyin badan ay sheegayaan waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeedna markay warkaas maqlaan in ay dareemaan ilmahoodu haduu dhagool yahay waxa ay u rabi lahaayeen dadkaas waa dad karti leh waa dad aad activity u leh waa dad aqoonti oo kale manhajka qaranka ay qaataan caadi wax u dhigtaan wuxuu u baahan yahay kaliya manhajkan ay qaataan qof awood u leh inuu fahamsiyo waxa kale aydana meesha ku jirta macallimiinta wax bartay in badan oo kamida waa macallimiin iska traditional oo aan ahayn macallimiin soo wax baratay oo caadi higher education soo maray laakiin waa dad iska uun wixii luqad ahaan inta u barteen dadkii wax baray waata ahmed wa maasan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada quruxda badan iyo sidaad bulshada uga faa'iideysay luqadan aad u maasan tahay